wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii qubanaha v o e da barnaamijkan oo aan idinla socodsiinayaan anigoo ah xuseen barre iyo sahre cabdi axmed waxaa qodobada aan idiin hayno ka mid ah bentagoonka oo baaraya in axmed godane hogaamiyaha ururka al-shabaab uu wax ku noqday weerarkii gantaale axaddii lagu qaaday duleedka magaalada baraawe maraykanka oo badda madow ee u dhow ruushka u diraya laba maraakiibta dagaalka ah si haddii loo baahdo ay u soo daadgurayaan ciyaartoyda maraykanka ee ka qaybgelaysa olombikada sushi shirkad soo saartay qalab cusub oo technology ah oo caawinaya dadka qaba cudurka parkinson amaba laleemada ee keena gariirka qofka ku dhaca qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha v o a ee toddobaadkan wasaaradda difaaca ee maraykanka ee bentagoonka ayaa waxa ay sheegtay inay baarayso in hogaamiyaha al-shabaab axmed godane uu wax ku noqday iyo in kale weerarkii gantaale diyaaradaha daroniska maraykanku ay axaddii aynu soo dhaafnay ku fuliyeen duleedka magaalada baraawe ee dalka soomaaliya warar laga helayo gudaha waddanka soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in axmed godane uu ka agdhowaa goobta weerarka lagu qaaday wasaaradda gaashaandhigga maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in khubaradooda ay baarayaan in duqayntaasi uu wax ku noqday axmed godane iyo in kale afhayeenka bentagoonka john kirby ayaa arrinkan ka hadlay kirby ayaa waxa uu sheegay in howlgal la iska kaashaday oo koonfurta soomaaliya laga fuliyey axaddii lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha al-shabaab wuxuuna intaasi ku daray inay eegayaan natiijada howlgalkaasi ka dhasha ilo ku dhowdhow al-shabaab ayaa waxa ay sheegeen in axmed godane uu nool yahay inkastoo aanan la kala caddayn karin inuu dhaawac yahay iyo in kale sarkaal sare oo ka tirsan al-shabaab oo lagu magacaabi jiray axmed cabdulqaadir isku dhuuq iyo darawalkiisii ayaa la dilay kadib markii gantaal lala eegtay baabuurkii ay wateen wararka laga helayo soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in axmed godane iyo isku dhuuq ay goobtaasi ku kulansanaayeen ka hor inta weerarkaasi uusan dhicin isla markaana godane la filayay inuu raaco baabuurka la bartilmaameedsaday iyada oo toddobaadka dambe la filayo in dalka ruushka ay ka bilowdaan ciyaaraha olombikada ee xilliga qaboobaha ayaa dalka ruushka aanu weli aqbalin yaboh taageero ah oo uu maraykanku ku doonayo inuu ruushka kaga caawiyo dhinaca amniga xilliga ay socdaan ciyaaraha olombikada maraykanka ayaa badda madow u diraya laba markab si ay gacan uga geystaan haddii loo baahdo in ciyaartoyda maraykanka laga soo daadgurayo wariyaha v o a da louis ramirez ayaa warbixintan diyaariyey maxamed colaad ayaana inoo soo koobaya qaraxyadii dhowaan ka dhacay raashiya ayaa saraakiisha maraykanku waxay walaac ka qabaan in kuwaasi oo kale ay dhacaan inta lagu guda jiro ciyaaraha olombikada ee xilliga qaboobaha wasaaradaha gaashaandhigga maraykanka ayaa u bandhigtay ruushka in loo diro laba markab oo kuwa dagaalka ah xeebaha badda madow iyo iskaashi dhinaca khubarada ku xeel dheera waxyaabaha qarxa laakiin ruushka weli kama jawaabin arrintaasi saraakiisha maraykanka ayaa qorsheynaya sidii loo soo daadgurayn lahaa dadka maraykanka ah haddii ay weeraro dhacaan sida uu tilmaamayo afhayeenka bentagoonka admiral john kibre maraakiibta aanu rabno inaanu geyno badda madow waa kuwo lagu tala galay inay howlo kala duwan qabtaan sida maraakiibteenna kale oo dhan waxayna leeyihiin xarumo caafimaad waxaana ka dul duuli kara diyaaradaha helikobterka ee qumaatiga u kaca qaraxyadan iyo warbixinada sheegaya in haweeney argagixisada ka tirsan lagu arkay magaalada soshi ayaa dood badan oo ammaanka la xiriira ka dhaliyey washington sida uu sharaxayo joan zareta oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyada ee maraykanka waxanima aha mala awaal waa in halista isku xiran la dabagala lagana hortagaa sida maraykankuba uu yeelo tani waa halis argagixiso oo soo wajahaysa ciyaartoyda iyo qabanqaabiyaasha iyo muwaadiniinta maraykanka ah ee ka qaybgelaya ciyaarahani olombikada ah ruushka ayaa ballan qaaday inay keligooda sugayaan ammaanka maraykankuna ma rabo inuu ku xumeeyo ruushka laakiin khubarada ayaa sheegaya in saraakiisha maraykanka ay ka cabanayaan inaan ruushku ula shaqaynaynin sida waddamada kale ee hore u martigeliyey ciyaaraha olombikada ruushku waxay si aada dareen uga qaban halista iman karta waxaanay si aada uga walaacsan yihiin in laga qaato sawir muujinaya amni xumo sidaasi daraaddeed ma rabaan in dalka yimaadaan saraakiisha ammaan ee maraykanka ah iyo kuwa shisheeyaba saraakiisha maraykanka ayaa si cad arrintan uga hadlay iyaga oo durba bilaabay in laga fekero sida la yeeli doono haddiiba ay qaraxyo iyo weeraro ay dhacaan waxaana qorshayaasha ka mid ah in maraakiib xeebaha la geeyo oo diyaarado lagu soo qaado ciyaartooyda iyo dadka dhaawacma
mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan dadka uu ku dhaco cudurka Parkinson amaba laleemada ee gariirka keena ayaa ah inaysan awoodi karin inay isquudiyaan ama cunto ay isisiyaan sababo ay ugu wacan tahay gariir cudurkani uu ku keeno balse waxaa iminka la soo saaray qalab tiknoolajiye cusub ka samaysan kaas oo qaado ama malqacad taas oo xakameynaysa gariirka qofka wariyaha VOA da Brian Allen ayaa warbixintan ka diyaariyay waxaas soo koobaysa Saare Cidla Nuur dadka uu ku dhaco cudurka Parkinson ama balaleelmaha oo xanuun saameeya neerfaha ayaa waxa ku dhaca gariir aad u badan taasi oo keenta in xitaa ay awoodi waayaan inay cuntada gacmahooda ku cunaan shirkad lagu magacaabo Lift Labs oo ku taala magaalada San Francisco ayaa soo saartay qalab yar oo caawinaya dadka xanuunkaasi qaba Ant Bambathak oo maamula shirkadaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka uu qalabkani u shaqeeyo iyo waxtarka uu yeelanayo mustaqbalka dadka xanuunkaasi ku dhaco. So what we've done is taken that same concept and applied. Fikradda aanu adeegsanay waa sida midda loo adeegsado kamaradaha. Waxaana uu qalabkani qiyaasayaa dhaqdhaqaaqa gacmaha qofka, waxaana uu xisaabinayaa qiyaasta ay gacantu afka u jirto, waxaana uu u sahlayaa sidii uu qofku isku heli lahaa afka iyo gacanta. Waxa gudaha ugu jira kombiyuutar yar oo qiyaasta sheegaya isla markaana isku dheeli tiraya qiyaasta iyo shaqada xubnaha qofka uu ku dhaco laleemuhu. Natiijada ka dhalanaysa ayaa ah in qofka qalabkani uu ahaado mid taagan oo isku dheeli tiran, waxaana raashinka uu ku jiraa qaado qofku wax ku cunayo. Inaad aragto qof markii ugu horreysay keligii cuntada cunaya oo gacmihiisa ku cunaya waa arrin aad u farxad badan. Oo marka aad aragtid dareen farxad leh ku gelinaysa oo aad ugu farxaysid. Qalabkan ayaa qiimihiisu yahay $295, laakiin shirkadu waxay ogolaashay tabarucaad loo ururiyo dadka aan awoodin. Ogeyna internetka waxaa ku taala meel aan ugu talagalnay in cidii deeq bixinaysa ay taabato. Marka lacagtu gaadho qiimihii loogu talagalayna waxaanu mid ka mid ah qalabkan u dirnaa hay'adaha samafalka ee caalamiga ah ee ka shaqeeya cudurkan Parkinsonka ama laleemaha. Kuwaasi oo haysta liis ay ku qoran yihiin dadka qaba cudurkan ee aan awoodin inay qalabkan iskooda u iibsadaan ama ay lacagta jeebkooda ka bixiyaan. Maamulaha shirkadan ayaa sheegay inay mustaqbalka ay qalabkan ku rakibi doonaan waxyaabo kale oo wax lagu cuno sida dadka qaba cudurkaasi ay ugu fududaato inay wax cunaan. Dalka Suudaanta Koonfureed waxaa weli ka socda dagaalada u dhexeeya labada qabiil ee kala taageera dowladda iyo mucaaradka. iyada oo weliba toddobaadkii hore xabad joojin lagu dhawaaqay. Wariyaal ka howlgala idaacad ku taalla magaalada Juba oo labada qabiilba ka soo jeeda ayaa iska kaashanaya sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ku shaqaynta jawi aad xasaasi u ah. Wariyaha VOA-da Emily Ayob ayaa warbixintani ka soo dirtay magaalada Juba. Waxaana inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Sandheere. This is a message from iRadio. I'm South Sudanese. Dadkani waxay ku baaqayaan midnimo xilli dagaalku sii socdo dadka reer Koonfur Suudaanna uu kala qaybiyay. Idaacaddan Juba ku taalla ayaa wariye la Zuba Memo uu isku dayayaa in wixii dhacay uu ka warramo isla markaasna uu gudbiyo fariin wanaagsan. Memo ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in idaacaddu ay dhibaatada la qabsato. Idaacadda waxaa laga baxay xilli hore bandowga magaalada ka jira dirti. Sidoo kale waxa wariyayaashu ay joojiyeen inay ka jawaabaan telefoonada ay dhegeystayaashu soo dirayaan. The management decided that we should avoid. Maamulka ayaa go'aan ku gaaray inaan ka fogaano inaan qabano telefoonada dadku soo dirayaan. Xaaladu wali way qasan tahay, dadka dareenkooduna waa kacsan yahay. Sidaas ayaan anigu u arkay. Waxaan garanay inaan dadka kula xiriirno fariimaha qoraalka, maxaa yeelay fariimaha qaarkood waxay dadka ugu yeedhayaan gacan ka hadal. Idaacaddan oo magaceeda la yiraahdo iRadio ayaa waxa ka shaqeeya wariyeyaal ka soo jeeda dhammaan qabiilada dalka South Sudan. Kuwaas oo ay ku jiraan Dinka iyo Nuweer oo ah labada qabiil ee hadda uu dagaalku ka dhexeeyo. Maamulaha idaacadda Steve O'Meary ayaa sheegay in markii uu dagaalku bilaabmay uu dhegeystayaasha oo dhan xasuusiyey in dhammaan shaqaaluhu ay ku jiraan howlo saxaafadeed. Email ayaan diray si aan dhammaan wariyayaasha u xasuusiyo inaan shaqo hayno, inay jiraan dad ina dhegeysanaya oo u baahan macluumaad. Markaas waa inaan isku duubnaanaa xilligan adag oo aynaan ka fikirin waxaan ka soo jeedaa qabiilkan amaba qabiilkaas. Aynu mid ahaano maxaa yeelay mihnadeenna ayaa ka horreysa qolada aynu nahay. Daniel Dennis waxaa iska dhalay Dinka iyo Nuweer.
waxa uu sheegay in saaxiibadiisa shaqadu ayna awood u wada helin in dareenkooda gaarka ay dhinac iska dhigaan oo ay shaqadooda sii wataan. Waxaan ku jeclaaday saaxiibadayda shaqada badankooda waa in marka ay shaqadooda joogaan ay shaqadooda horumariyaan. Faalladooda iyo aragtidooda waxa dalka ka dhacaya meesha waa ay jiraan. Markii aad la sheekaysatid waxay kuu sheegayaan xanuunka arrintan ka haya, hase yeeshee taasi ma gasho hawsha ay hayaan. Ilaa soddon wariye ayaa idaacadda ka shaqeeya, tiro yar ayaana u baahan inay fasax qaataan sababo la xiriira ammaankooda amaba dareenkooda ku aadan waxa dalka ka dhacaya. Denis ayaa sheegay in shaqada wariyenimo ee uu hayo ay ka caawisay in bulshada ay u aragto inuu yahay nin dhexdhexaada. Inaan wariye ahaan u shaqeeyo waxay iga dhigtay inaan dadka saaxiibo la noqdo. Weligay cabsima dareemin maxaa yeelay waxaan ogaa in shaqadan aan qabanayo horeynaan u soo qaban jiray ay bartay saaxiibo badan oo bulshooyin kala duwan ka soo jeeda. Idaacadda iRadio waa mid ka mid a idaacadaha tirada yar ee weli ka shaqeeya South Sudan, waana mid ka mid a kuwa tirada yar ee wariyeyaasha maalin walba u dira goobaha uu warku ka jiro si warar aan lagaga hormarin ay uga soo diraan goobaha ay dhibaatadu ka jirto. Saraakiisha sahminta hawada sare ee ka kala socda 30 waddan ayaa waxa ay dhowaan ku kulmeen magaalada tan Washington DC si ay u dardargeliyaan isticmaalka hawada. Shirkan waxaa markii ugu horreysay ka soo qayb galay saraakiil ka socota hay-adda hawada sare ee Shiinaha. Waxa ayna tani muujinaysaa in ay suurtagal tahay in Shiinaha iyo Mareykanka iska kaashadaan sahminta hawada sare. Wariyaha V O A da George Butik ayaa warbixintan ka diyaariyay. Ibrahim Xasan Daanduray ayaase soo koobaya. Iskaashiga hay-adaha Mareykanka iyo Shiinaha ee dhinaca hawada sare ayaa waxaa mamnuucay Kongareeska sanadkii 2011, laakiin hadda waxaa jira calaamado muujinaya in taasi ay wax iska beddelayaan. Ku-xigeenka xogeeya arrimaha dibadda ee Mareykanka William Burns ayaa waxa uu ku marti qaaday kulanka caalamiga ee sahanka hawada sare dhammaan dalalka dunida inay ka soo qayb galaan sahankaasi. Now is the time to come together to make space exploration. Hadda waa wakhtigii aynu si wada jir aan isugu imaan lahayn si aynu u samayno sahanka hawada sare, daahana aan uga qaadno waxyaabaha cajaa'ibka badan ee dahsoon ee koonkan. Agaasimaha hay-adda hawada sare ee Shiinaha ayaa shirkan ka qayb galay, waxayna warbaahinta Shiinuhu ay ka soo xigatay in ka qaybgalkiisa ay calaamad u tahay in Shiinuhu diyaar u yahay inuu dalalka kaleeto uu kala shaqeeyo dhinaca sahaminta hawada sare. Scott Bass oo madaxa u ah macadka siyaasadda hawada sare, macalin ka ah jaamacadda George Washington, ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha si gaar ah loogu casuumay shirkan si ay uga qayb noqdaan doodaha caalamiga ah. Ma jirto siyaasad la isku afgartay oo horseedi karta in iskaashi toosa la sameeyo, balse waxaa jira fursado yaryar oo aan u malaynayo inay tahay in lasii dabagalo. Scott Bass waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa in Mareykanka iyo Midowga Soofiyeeti ay iska kaashadeen qaybo ka mid a sahaminta hawada sare. Waxay ahayd dhinacyo gaara oo sayniska dhulka ah, qoraxda, iyo macluumaad kaleeto oo la xiriira dhinaca biometrika. Waxaan u malaynayaa haddaba in iskaashi sidaas oo kale ah maanta ay yeelan karaan Mareykanka iyo Shiinaha. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay dalal caadi ahaan aan ku lug lahayn saaminta hawada sare sida Brazil, Sacuudiga iyo Nigeria. Pace ayaa waxa uu sheegay in dalka Shiinaha lagu martiqaadi doono in uu ka soo qayb galo tijaabooyinka, iyadoo xarunta hawada sarena ay tahay xarun caalami ah oo howlgalkeedana la kordhiyey ilaa iyo 2024. Goobta kale ee laga yaabo in iskaashi lagala sameeyo Shiinaha ayaa waxa uu noqon doonaa dayaxa, iyadoo howlgallada xidigta Maarisna ay yihiin kuwa dhib badan kuna qarash badan xitaa Mareykanka Rushiya. Intaasna waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha V O A ee toddobaadkan. Inta toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa anigoo Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan oo idin leh. Sidaasi iyo nabadgelyo.